xiisada soomaaliya e itoobiya ayaa weji cusub yeelatay kadib markii ra-iisul wasaaraha itoobiya abi axmed uu uga dhawaaqay magaalada biijin ee dalka shiinaha in dowladiisu ay fulinayso in uyaga ay la galeen madaxweynaha soomalilan muuse biix cabdi xilli la filayay in itoobiya ay ka laabato isafgaradkaa sharcidarada ah ee ay xaaladaha adag ee diblomaasideed dhankeeda ka wajahday ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya abi axmed ayaa wuxuu shaaciyey in heshiiska is-afgarad ee dhexmaray isagiio madaxweynaha soomalilan muuse biix cabdi uu dhowaan fulinayo lana dhammaystirayo abiy axmed waxaa sidaas uu ka sheegay kulan gaar ah oo uu la yeeshay madaxweynaha shiinaha oo ay ka wada hadleen heshiiska is-afgarad ee kowadii bishii koowaad ee sannadan labada kun afar iyo labaatanka ay kala sixdeen somalilan iyo itoobiya waxaana uu caddeeyan heshiiskaas uu soconayo oo la dhammaystirayo itoobiyana aysan dib uga laabanaynin kasoo baxay wasaarada arrimaha dibaddai itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in itoobiya ay isticmaali jirtay dekada jabuuti hase ahaatee dhaqaalaheeda koraya darteed ay u baahan tahay dekedo badan oo isticmaasho taas oo madaxweynaha shiinuhu uu la qaatay heshiiska is-afgarada ee somaalilan iyo itoobiya ayaa dhigaya in labaatan kilomitir oo kamida biyaha soomaaliya ay goosata dowlada itoobiya halkaasna ay ka dhigato saldhig ciidamadeeda badda ah sidoo kalena dekeda ay ka samaysato si iyadu ay si rasmi ugala wareegto itoobiyana waxaa dhankeeda ay u ballanqaada somalilan inay siinayso madax bannaani arintaas oo gebi ahaanba u socon weysay kadib markii qaramada midoobey ee dowladaha caalamka ay ka horyimaadeen in xilligan shiinaha oo ay ku sugan yihiin madaxda afrika iyo sidoo kale n mas-uuliyiin kale oo tiro badan uuuga dhawaaqo ra-iisal wasaaraha dowladda itoobiya in heshiiskaas ay fulinayaan oo aysan marnabo itoobiya ka laabanaynin emawyuuga sharcidarada uulagalay madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi ayaa xaaladda uga sii dartay waxaana la soo warinayaa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud arrintan aad uu uga carooday مدحونا الصوماليا ايا دق دق وحو قصو اللابان ايا ودن كسو او ابابلو عيدا مدى دولة دا فدرالك يا شعب کا او لو دياريا دقا اللو غهر تغي اتو بيان کا هدى اي اسكود دايان اين حو كفو هشيز کا سي لقل ان مدحونا الصومالي لان موسي بيح عبدي اسلا مر كان كسو دولان ودن کا هذا الكو كود واقي ابي احمد وحو كسو اذا يا يدو مدحونا حسن شيخ محمود او دي دي لابمار قرشل اسكود اي ان لو غلا كلان سياري دولة دي أبي أحمد و السجن يهين مجال مقالات بيجين إيه عاصمة ده دا ذلك الشينها مد كم ده كل ما ده بقوله إيه قدوم يها مد وق أفريقيا يسود وكلام بده حوينها تبوت إسماعيل عمر جلة وأه قدوم كي أبي أحمد أيانا عصي بده قد الشركة يا أفريكا سي السجن بده حوين حسن شيخ محمود أسكوس وهر فريستان وأوجو الرماح يصدق حسن شيخ محمود

in wakhti kale ay ku lumiso qorshe iyo sidoo kale safarro aysan wax macna a kusoo kordhaynin haddii itoobiya aysan si rasmi ugu dhawaaqin kahor kulanka inta aan la gaarin in ay ka baxday heshiiska muuse biixi ay la gashay somaalilan dhankeeda waxay soo saartay hadal ay si weyn ugu taageerayso warka ka soo yeeray abbi axmed waxaana ay sheegeen in dhankooda ay daadijin doonaan fulinta heshiiskaas is-afgarad somalilan madax banaano kama heli doonta itoobiya oo muuse biixi waxaa hadda uu ku calaacalayaa in si ay noqotaba heshiiskaas abiy axmed uusan ka bixin xitaa madax bannaanida ay u ballan qaadayna aysan siinin somaalilan maadaama aysanba u haynin ee heshiiskaas la fuliyo qorshayaal yaryar oo ay leedahay somalilanna ay hesho waxyaabaha lagula heshiiye muuse biixi waxaa ka mid ahaa in saami laga siiyo shirkadda diyaaradaha ee etoobiyan airlines taasi oo hadda ay ku dhowdahaaba gebi ahaan waddanka in ay ka mumnuucdo dowladda federaalka soomaaliya maadaama tabasho badan موادنين تصوماليات اي كو سفريا اي ديارة داس او لغو بيك سودان بارير كاقار كودات كصوماليات كا موقاله هوري لو باهيانا اي مو ايان هاب داقن او ما ملك ديارة دا اي تو بين ايرلا ميان بلشة صوماليات قايبي هوري او ورقة غراتيفة يا داوان ايسان داقال سياسة دا ايا كده دولة ده هاتي بوتي يو صوماليا وحانا دولة دا فدرالك صوماليا اي بناك كانتاي سيدا اي وقع روتي قرشها يكون واقضي دولة تشبوتي اي يكون شاكتي ان دكادا يكون سينا دولة ايتوبيا سي او كلا دبغا دو يودح دحا دي سو حيس دو دانا اسو افتر تو دولة ها الصومالي ايتوبيا مدحوين حسن شيخ محمود دولة دي سا ايا ارنتا سيوان وقاحو ما دي وحان ارنتا اي كاسو اف بحدي شركة شينها اي اي ايه ودا تغان مدحوين ها الصوماليا مدحوين ها تشبوتي يسدو اكلا ريسو لو ايتوبيا ابي احمد وحان حسن شيخ محمود اسكد دي دي كلامو وابابولي madaxweynaha jabuuti oo la iskugu keeni lahaa soomaaliya iyo itoobiya waxaana ganafkuu ku dhiftay dhammaan qorshaha jabuuti arrintaas ay ku damacsaneed isagoo sicad u sheegay in dowladda jabuuti ay qaaday tillaabo ay dhabarka uga jibinayso qorshaha soomaaliya ee ay ku doonayso inay iskaga difaacdo xadgudubka dowladda itoobiya ayna addisababa u samaynayso marmarsiyo iyo qorshayaal kale oo arinta marin habaabin kara sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu qaaday tilaabo uu ku muujinayo in xiriirka kala dhexeeye madaxweyne ismaaciil cumar geello uu wareejiyey dhinaca dowladda kenya iyadoo heshiisyi ay wadagaleen soomaaliya iyo dowladda kenya horey dowladda federaalka soomaaliya waxaay iskugu soo sharaxday inay u tartanto gudoomiyaha midowda afrika oo xildhibaan adfuusiye yuusuf xaaji aadan ayay dowladdu u dhisaysay haseyeeshee waxaa ladu ay ka hartay tartanka sababo la xiriira inay taageerto dowladda jabuuti oo musharax u yahay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas oo ay doonaysay jabuuti inay ku jabiso qorshe ay iska kaashanayaan itoobiya iyo kenya oo la doonayo in guddoomiyaha midowda afrika lagu saaro rayl odhinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka dalka kenya soomaaliya waxaa si toos ay ula safneed dowladda jabuuti waxaana ay uga hartay tartanka si aysan culays iyo cadaadis dhinaca tartanka u saarin xukuumadda madaxweyne ismaaciil cumar geelle haddaase waxaa geb ahaanba ay badeshay mowqifkaas iyadoo taageeraysa amaba taageero u ballan qaaday dowladda kenya musharaxooda ah raelodinga madaxweyne xasan sheekh maxamuud raylodinga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka kenya william ruto ayaa kasoo wada muuqday hal sawir waxaana la sheegay in wada hadallo ay yeesheen madaxweyne xasan sheekh maxamuud uuku aqbala in soomaaliya ay garab siiso dowladda kenya in soomaaliya ay ka wareegta jabuuti oo a u wareegtay dhinaca dalka kenya waxaa tusaale cad ay u tahay in labada dhinac ay sii kala guranayaan soomaaliyana ay ka carootay tallaabooyinka jabuuti ay qaadayso madaxweynaha dowladda jabuuti ismaaciil cumar gelle iyo maamulkiisu waxaa horey ugu dhawaaqeen in iyagu ay hayaan xalka soo afjaridda xiisadda waxay sheegeen in dekada ay siinayaan dowladda itoobiya in kasta oo taas ay kasoo horjeesatay dowladda eritreya oo daris ay yihiin dowladda jabuuti ayna xigto dekeda la sheegay itoobiyaanka in la siinayo maadaama madaxweyne asiyaasa faawaka cabsi badan uu ka qabo

jxildhibaan maxamed abiib oo muddo toddobaad ku dhow ku xidhaan xabsiga mandheera ayaa loola cararay isbitaalka magaalada berbera kadib markii xaalad halisa ay ku soo boodday ilawaraedya saraakiil ciidana uo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in xildhibaanka uu naqasku ku dhegay kadib markii sida ay xaqiijiyeen khamiistii ay dhaawac beerka a gaarsiiyaan laba askari oo ay is af dhaafeen xildhibaanka taas oo sababtay in neeftu ay ku dhegto afkana dhiig uu ka keeno xogo waxay tilmaamayaan in xildhibaanka saacado kadib markai isbitalka lageeyey dib loogu soo celiye xabsiga isagoo weli xaaladiisu ay adag tahay si aan loo ogaan xogta xaalada caafimaad ee xildhibaanka soo wajahday dhanka kale waxaa saaka loo diiday inay arkaan shirgudoonka golaha wakiilada somalilan iyo xubno ka mid ah eheladiisa taas oo sii xoojisay tuhunka xaalada caafimaad ee xildhibaan maxamed abiib isbitaalka berbera ee la geeyey xildhibaanka ayaa sheegay in dhaawac beerka uu ka soo gaaray waxaana si gaara xaaladdiisa loogu xil saaray dhaktar ka soo jeeda buurama oo ka howlgala isbitaalka berberaa